run ahaantii dadka aad bay u jecel yihiin kuwa naxariista badan, sidoo kale aad bay u neceb yihiin kuwa naxariista daran. laakiin adiga wax walba oo aad tahay aniga agteeda waxaad ka tahay qofka dunida ugu wanaagsan. waayo ma lihi indha aan ku arko qaladkaaga, kuma dhahayo waan kuu xiisay, laakiin zaa'id ay naftayda kuu tabday. maxaa yeelay waxaad tahay qofka keliya ee ay aaminsan tahay. laga yaabay inaad isweydiinayso haddii uu ku jecel yahay muxuu kaaga tagay, laakiin waxaan ka baqay in aan farxaddaada ku ahay caqabad hortaagan. sidaa daraaddeedana inta aan weyn lahaa adiga farxaddaada waxa ay la qurux badnaatay in aan tayda waayo. marnaba ha ku fakerin kuma jeclo asaga, maxaa yeelay waxaa tahay qofka keliya aan dartiisa u ilmeeyo markaad faraxsan tahay iyo haddii aad murugaysan tahay. mar walba waxaan ka baqaa qiimaha aad leedahay, in qof aanan garanayn qiimaha noloshaada in aad noloshaada u dhiibto. bliis waxaan kaa codsanayaa in aad ii ilaaliso naftaada, waayo waa dhaxalka keliya iigu dambeeya ee aan haysto. haddii aad noqoto nasiibkayga waan ilaashanaa, haddii aadan noqonna waan kugu ilaalinaa nasiibkaaga. laakiin mar walbo jacaylka aan kuu qabo ma noqon doono mid dhammaada ilaa aan aniga ka dhimanayo. waan ku jeclaan doonaa, waana ku jeclahay weligayga inta cimrigay ka dhiman. meel walbo aad joogto dunida farxad ugu noolo.